dad ba 19 sano idinku horeeyay oo qurbahaas joogay oo tagay oo ilaa hadda yaaban meelaha aad ka joogtaan saad u dhaxgasheen saad madax uga noqoteen saad influence u leedihiin saad isugu xireed saad u wada nooshiin isku xidnaantii wax tarka hayd wax laga yaabo inay sanahayn laakiin at least inaad meel wada degtaan oo wada nooshiin lafteeda oo wada tukanaysaan waa uu fiican hadii ay hal arin ku dhawaaqaan hal maalin dunida geeska gees way ruuxi karaan awoodaas aad leedihiin haddaad dareentaan soomaaliya muddo yar oo aad u yar oo aad u yar ayay caalamka in badan ka mid ah ku dhaafisaa warbixinta soomaaliyeed waxay qayb muhiim ah ka yihiin istaraatiijiyadda dowladda soomaaliyeed ee soomaali barwaaqa si aanu u fududeyno arintaas waxaan bilaabaynaa qorshooyin cusub oo lagu horumarinayo maalgashiga qurbajoogta ee kaabayaasha muhiimka ah iyada oo la idin sahlayo wixii tashiilaada ee aad u baahan tihiin si aan u xaqiijino in waxqabadkiinnu uu qayb weyn oo mugla ka yahay istaraatiijiyaddaas aan sheegay soomaali barwaaqa waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo haddaad qurbajooga tihiin awoodda aad leedihiin intay la-egtahay dalkeenna waxaad u tihiin udub dhexaad waxaadna qaban kartaan wax kasta oo loo baahan yahay waxaad dalkeenna ka taageeri kartaan dhinaca siyaasadda dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba waase haddii hal shardi la helo oo ah inaad abaabulan tihiin inaad midaysan tihiin iyo in aad hal istaraatiiji leedihiin ummadaan abaabulayn oo aan isku xidhnayn badnideedu macno ma tarto muhiimaddu waa in isku meel loo jeedaa muhiimaddu waa in la isku xidhan yahay maanta qurbajoogta soomaaliyeed oo saan sheegnay 2 million kor u dhaafaya haddii ay hal arin ku dhawaaqaan hal maalin dunida geeska gees way ruuxi karaan waxaan aaminsanahay awooddaas aad leedihiin haddaad dareentaan soomaaliya muddo yar oo aad u yar oo aad u yar ayay caalamka in badan oo ka mid ah ku dhaafisaa cid idinka firfircoon waxaad ogtihiin sida aad u firfircoon tihiin waa saan sheegnay dad baa 19 sano idinka horeeyay oo qurbahaas joogay oo tegey oo ilaa iyo hadda yaaban meelaha aad ka joogtaan saad u dhexgasheen saad madax uga noqoteen saad influence u leedihiin saad isugu xireed saad u wada nooshiin isku xidhnaantii wax tarka ahayd wax laga yaaba inaysan ahayn laakiin at least inaad meel wada degtaan oo wada nooshiin lafteeda oo wada tukanaysaan waa uu fiican marka dalkeenii marka shabaab halis baan ugu jirnaa midnimadii dalkeennu halis bay ku jirtaa isbeddelka cimiladana halisay dalka saddexduba waa tahdiid ama threat dalkeenna halis ku ah marka waxaan rabaa qurbajoogta soomaaliyeed saddexdaas arrimood inay focus ka saaraan wixii laga qaban lahaa waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan idiin duceeyo oo dhaqaalaha idin barakeeyo waxaan rajaynayaa in aan la xoojiyo golahan in la xoojiyo in la ballaariyo in qurbajoogta soomaaliyeed waa guddoomiyaha goordhow la sheekaysanaya waxaan yidhi waxaan aad anigu ugu xiisaysahay dhallinyarada soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay ee wax ku baratay ee micnaha leh in la isbaro ee dunida ka timaada in la isbaro laysu keeno iyaga in deedna ajendayaasha soomaaliyeed in loo dhiibo ayaa wax ka qabanaya waxaan idinku boorinayaa insha allah hadda kadib shirarka aan qabsanayno inaan gudaha ku qabsanno haddii ilaah ilaahdo dalka si aad idinka laftiinna uga faa'iidaan waxa gudaha yaalla inaad aragtaan dhallinyaro badan oo aqoonyahanna ah oo dhammaan culumta ku takhasusay oo waxbaratay oo dalka wax u qabatay oo ganacsata ah
oo engineer gaar ah dad oo dad accountants oo waxa way sabaystay oo iskaashaday dhaqaatiir ah kuwa nabada ka shaqeeya civil society ee qabiis kala duwan ah ayaa jooga dalka waxaan rajaynayaa marka inaad dalka ku qabataan si kuwaasna ay idin siiyaan raayigooda iyo waxa meesha yaala iyo sida deedna dadna la isku daro labadaas raayigii dibadda oo ay qurbi joogta xambaarsan yihiin iyo tajaaribtii caalamka ay soo xambaareen iyo tii gudaha taalay oo waaqica ka turjumaysa Soomaaliya labadaas in la isku daro kadibna ay ka soo baxdo product Somali product ah oo wax walba xal u ah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah